dumiye aan waxaan aad iyo aad u taageerayaa mudanaha ugu horeeyay hadalkiisa aan xildhibaan axmed nuur guruujo kaliya ee uma heelinayno qaranka oo dhan baa u baahan inaan u heelino wasiirada u baahan inaan u heelino waxaan qabaa mudane ummadi soo dooratay cidda suuqa ku dhexbudaysay haddii waxba laga qaban waayo mudanayaashu madaxweynuhu magacaabo ugu hadal badan oo ugu jawaabo badan iyagana in suuqa lagu budayn doono golahaynu u heelinaynaa qarankaynu u heelinaynaa hase ahaatee oda dhacma say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa waxaan qabaa hadalku yuu inaga soo noqnoqon arrinkaasaa ka meel baynu ku tiirinay hoggaanka golaha fulinta iyo hoggaankan golaha markaasi ee wakiilada inay arrinkaa iska arkaan go-aankana nagu soo celiyaan golahuna una fasax gelin ilaa arrinkaa meel lagu tiiriyo ayaan qabaa laakiin lagu horeeyo madaxda qaranku inay iska arkaan kadibna waxa istiraahdaan iyo go-aanka oo fula golaha lanagu soo noqdo golahana mudana guddoomiye waxaanu codsanaynaa inaan fasax la gelin ilaa arrinkaa iyo dembigaa dhacay siduu sharcigu yahay markaasi loo marayo oo sharciga la fulinaayo inaan golahuna fasax gelin kadib haddii la fulin waayo golahu go-aankiisa markaa qaato aad iyo aad baad mahadsantahay. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group